السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا وحبا كما ديمانا دي فيلو تريغا حرين تيسا لببري ايا كديما ستيل سؤالة بضان وإيمانا يان ويصوبح يان وحان هيسانا هل بل و دي فيلو تريغا او سعونا ايو واد ابليكيشن كاقين حرين دونتو إن شاء الله ولا لفر بضان ايا جوغو oo ina caawin doona idinkana idin caawin doona waxaan ku dadaali doonaa insha Allah qof kasta maashi wax kaga qaldan yihiin inaan la saxno markaan leeyahay qof walba tusaale ahaan sawir haduu ka qaldan yahay waxa laga yaabaa boqolaal adiga kula mid ah in sawiradu ay ka qaldan yihiin sidaas awgeed hadii aan soo qaato sawir anagoo wax saxayna oo adigana su'aashaada ahayn laakiin dhibaatada ku haysatay ay ahayd sidaas u qaado in jawaabtaadii ah heshay hadii aad baratana muuqaalka sii sheer garee asxaabtaadani bar aan iscaawino waa ogtihiin dhalinyarta boqolkiiba sagaashan ma shaqeeyaan soomaalida waxay dibadda ay u doorbidayaan inay imaadaan ayagoona tahriibin nasiibkoodii raadsanaya waxay tahay in qoyskoodii iyo ayagaba nolol wanaagsan ay helaan oo ay nolol wanaagsan ku noolaadaan laakiin waxaa wanaagsan inaan iscaawino ilaahay dartiisana aan isku caawino wixii qaldama bil dhan ayaan haysanaa waan saxeynaa dadka aad bay u badan yihiin anigana shaqsi ayaan ahay laakiin asxaab badan ayaa maaragtay barnaamijyada si fiican u bartay oo maalin walbana diyaar u ah inayna caawiyaan idinkana idin caawiyaan guusha wa imaan doontaa runtii muuqaalkan waa dareemaysaa inaan nooc kale u hadlayo waxaana igu qasbay in si deganaansho ah oo qalbiga ka imaanayso aan wax idinku sheego idinkana aad fahantaan number one DV lotiriga waa nasiib qof walba oo muslim ah oo soomaali ah ilaahay garanaya ha aamino wax kasta oo ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyo inaad helaysid wax kasta ilaahay subxaana wa tacaala kaa reebana ee kaa reeban yihiin ood ahelayni sidaas aawgeed adiga waxaad u baahan tahay dadaal inaad la imaato dadaalkaagii waxaa ka mid ah in sawiraantii aad diyaarsato laba beri ayaa ka dhiman in magacaagii qaabka loo qorayo aad fahanto muuqaalkii aan soo duubay waan soo sheegay magaca tusaale ahaan shaaciye waxaa waaye sa ha iyo a den ca i ya i maahano ama e maahano so haddii magacaagii shaaciye uu yahay shaqal dheer uu yahay baasboorkana hadhow aad ku qori doonto shaqal gaab haddana aad ku abalaay garayso shaqal dheer dhibaato weyn ayaa kaaga imaanaysa fadlan aad iskaga hubi oo markaad apply gareynayso screenshot ka qaado printer gareyso mail dhigo ama telefoonkaaga ku hayso inta badan aniga ma jecli in telefoonka wax ku haysataan because telefoonka wuu idinka jabi karaa wuu halaabi karaa waa la idinka xadi karaa laakiin haddaad warqado ka dhigataan oo guriga boorsooyinka iyo buugaagtaadi aad dhex gashato wixii ma weynaysid taariikhda aad dhalatay sidoo kale haddii hadda aadan baasboor haysanin ood apply garayso oo hadhow markaad baasboorka aad rabto inaad apply garaysto taariikhda kan aad ku apply garaysay ayaad ku qoreysaa baasboorkaagi sidoo kale haddii baasboor hadda aad haysatana information kasta baasboorkaas ku qoran sida magacaagii iyo xilliga aad dhalatay adoo fiirinaya xarfaha siday u qoran yihiin halkaa ku qor wax walbana koobi ka reebo.
ugu dambeyntii qaybta confirmationka markaad soo gaarto oo aad submit dhahdo, waxaan filayaa si deganaasha inaad ii dhageysanaysaan. Qaybta confirmationka markaad soo gaarto oo aad submit dhahdo, waxaa isla markii kuu soo baxaya confirmation number, qoraalo kalaa la socdo, laakiin confirmation number ayaa kuu soo baxayo. Erayga ugu horeeya confirmation numberka waxaad ku fahmi kartaa wuxuu yahay, in uu yahay confirmation number. Kadibna numberka markuu bilaabanayo, uu ka bilaaban doono DV Lottery 2024 ayuu ku bilaaban doonaa. Wixii ka dambeeya lambaro iyo xarfo isku jira ayay noqon doonaan. Sawir ka qaado, printer gareyso, email ku dirso, wax meel adiga aadan kaa dhumaynin gasho. Haddii confirmationka aad hesho, alxamdulillah. Laakiin haddii confirmationka soo bixi waayo markaad submit dahday kadib, maxaa la sameynayaa? Waxaa la sameynayaa waxay tahay markaasi in mar kale applicationka aad ku celiso. Sababtaan saas u dhahay waxay tahay, haddiiba aad weydo confirmation uusan kuu soo bixin, waxay la mid tahay ma aadan apply garaynin oo dowladda ma u gaarin applicationkaagi. In applicationkaagi dowladda uu gaaray uu baxay, waxaad ku garanaysaan confirmation ayaad helaysaa. Haddii confirmation aadan helin, ku celi mar kale oo gasho. Isku day markaad xareynayso meel deggan oo buuq aan jirin, oo keligaagi ah, oo aan lagu waalaynin inaad tagto. Markaad xareynayso, wixii aad garan weydo ha degdegin. Ka joog applicationkaas, ha taabanin dadka aad taqaano applicationka kula xareysta, ama annagiiba na soo raadi war meeshaasi maxay ahayd dheh. Kadib waxaad helaysaa fariin ku saabsan jawaabta aad doonaysay. Sidaas darteed, waxa markaa aad waxaa kuu soo baxaya in hab wanaagsan oo qurux badan waxaagi aad ku dhammaysato. Haddii laakiin degdeg uu kuugu jiro, wax badan ayaad qaribaysaa, wax badan ayaad hallaynaysaa. Talada ugu weyn aan ku siinayo waxay tahay, magacaaga markaad qorto, Maxamed Cabdi Xasan markaad qorto, ku laawo si wanaagsan u fiiri. Maxamed Cabdi Xasan mar kale akhri. Waan ogahay af Soomaaliga si fiican ayaa u taqaanaa. Waan ogahay waa magacaagi ma qaldaysid, laakiin taxadirku aad buu u wanaagsan yahay. Waayo qalbigaagi iyo indhahaaga iyo farahaagi marmar islama shaqeeyaan. Waxaan ula jeedaa wax laga yaaba inaad wax qoraysid, laakiin meel kale aad ku mashquulsan tahay. Sidaas awgeed, markaad qorto magacaaga, ku laabo. Aniga markaa applicationada sameynayo, waxaan sameeyaa Maxamed markaan qoro. Akhrin keligiis le ma ahane, xitaa xaraf xaraf ayaan u akhriyaa. Waxaan dhahaa ma, a, xa, a, ma, e, da aan dhahaa. Maxamed markaan xaqiiqsado ayaan ka gudbaa. Please, waqti fara badan geli. Waayo intaasoo bilood ayaad soo rafaadaysay, guusha way imaanaysaa, laakiin dhankaagii shaqadu ha ka imaato, dhankaagii wanaaga ha ka yimaado, dhankaagii deganaansho badan ha laga helo. Ilaahay subxaana wa tacaalana tala saaro, guushu markaa way imaanaysaa. Haddaad sanadkan weydo, ha isdhihin waan waayey. Waayo boqolaal adiga kaa aqoon badan, kaa darajo sareeya, kaana wanaagsan, kaana xun, kaana aqoon hooseeya ayaa intaasoo jeer inta ay galeen waayey markii afaraad saddexaadna ku guuleystay.
mar walba ogow, guul kastoo la gaaray hal maalin lama gaarin, ee waxaa loo soo maray qodxaan, dhagaxaan, iyo qorax badan iyo rafaad badan. Guri hal maalin laguma dhiso. Dadaal waad gaari doontaa, taladana waa tii Alle. Tala saaro Alle subxaanahu wa tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.